سبعون أكسن ساحي بيال وقت كان مقالك دوب يو يسيدو كل وقت كان صوتي قطانة ومالينش معاد صلى على النبي وقالكنا وحو كفر ميا قفك شكدني وقومي همسن وانا جلال وقومك عابر هاج راج وحو كبرا روغي ريان حدين لأوكو سابسن دعضي الدل دعضي شن يطبن سنو كهارا راج مركو واغو أبري وحو ديبادو كلو كل مي ساحي بديس اللقومك عابو أنور يسيدو كل شاكتي كواس او كلا تاليين انو ازدجيو اسكن الاو دعضادي دعضي شن يطبان سنكور مادام اي وقت بادني كسو وريغتاي صدحضودي وحيسو ودي جرها قوچوغا اوغا اهايين كو حدد اه او اسكوغو تاقين اللوغو مقعابو موني ننكاني وحالوغو ايدي انو العكس واحادي راج اياسو فرقلي او ننكي بدبادي وحاونكا بحشي دينتا ماني اياشيغين العكس توني اوغو بانا انو والال كيسو كو تاكولي مركو شاكدا سورنا راج كنيغيسي gaysto qalbigiisa marka ay timaado qoyska raaj waxa uu leeyahay walaal isaga ka yar oo lagu magacaabo fiir waxaana aragnaa fiir oo la socda walaalkiisii kale oo isna lagu magacaabo sidu inta jidka marayeen fiir bakshi waxa uu jidka kula kulmay gabar yar oo waxbarato oo lagu magacaabo ishita waxa uu rabay inuu caawiyo balse walaalkiisii ayaa u sheegay inuu guriga raaj uga horeeyo marka ay isaga soo tageen fiir ayaa waxa uu fursad u helay inuu walaalkiisii uu ka soo cararo si uu gabadhaasi u soo qaado isla mar ahaanta gabadhii ayuu usbaray waxaana sidoo kale ku codsaday inay soo fuusho baabuurka intee labadoodii jidka mariyeen si taxaddar leh ana ayuu fiir baabuurka u waday kadibna waxa soo wacay walaalkii waayo waxa looga soo dacwooday khasaaraha badan uu u geystay walaalkii guriga markuu yimaaday halkani waxaan ku ogaaneynaa in fiir bakshi iyo sidoo kale raaj bakshi ay yihiin walaalo ka shaqeeya hagaajinta baabuurta ee gooba raaj ayaana walaalkiisii ka yar markaa ku amray inuu isagu u qaabilsanaan doono hagaajinta baabuurkani marka fiir oo garaashkiisii ku jira maqribnimadii markii la gaaray garaashkii waxaaba soo gashay aashita aad buu ugu farxay inuu halkani kula kulmo iyada mootadii ayaa ku xumaysanayd waxa uuna isna u soo bandhigay inuu u dayactiri doono isagoo waliba ka qortay adreeskii waxa uuna ku wargeliyey inu ugu keenay doono guriga balse intaysan tagin waa inay wax habtaa dukaankii ayuu keenay waxa uuna bilaabay inuu uga shaqeeyo sida walaalkii ugu ciqaabo inuu halkani uu ka shaqeeyo isagoo markaas eed badan dusha ka saaray walaalkiisii ka weyn ilaa markii dambe aakhirkii raaj ayaa goobta yimaaday gabadhiina waxay bilowday inay raaj ay canaanato meeshii ayayna iskaga tagtay raaj oo aan waxba fahmin saadhu ayaa goobta yimaaday waxa uuna u keenay hamburger iyo sidoo kale kafee kafeega ayuu bilaabay inuu cabo waxa uuna ku riyooday isagoo waqti fiican قاضني يا أشتا إلى هبينك هلك يورد صبح دي دنبان وحاتو سي ولالك سيراجا انتو ورد وحالكني لوغاد إن ندامك موزقة بابور كان لغاحد وحانو لغو ايدي إنو إساق العقد بحين دونو dina akal ninkala lagu magacaabo Oscar ayaa waxa loo keenay raadiye baabuurka cid kale uma keenina waxa uu keenay Sidu Sadugani lacag ayuu u baahnaa soo dhalashada saaxiibtiisa u dhigo waxa uuna bilaabay inuu garaashka alaabteen ka soo xado ninkani ayuuna ka eebin jiray ninki ayaana lacag badan siiyay halka dhinaca kalena Fiir waxa uu tagay adreeska oo gabadhii dib ugu soo celiyay mootada iyana waxay ku casuuntay inay kafee wada cabaan in mudayo halka joogen waxa yimaaday asxaabta Sadu waxay sheegeen inay caawo banaanka waqti ku qaadanayaan marka Fiir waxa uu ku codsaday inay ku soo biirto kooxda marka ayana way ogolaatay dhinaca kale waxaan aragnaa nin kale oo burcad ah oo ka ganacsada daroogada oo qabanaya mulkiilaha baarkani isagoo ku qasbayay in daroogadani uu ku dhex iibiyo baarka markaas Aashita ayaa aragtay oo u sheegtay inuu wici doonto ciidamada biliiska ninkii ayaa moobeelkii qabtay oo dhulka ku dhuftay arrinkaas Fiir ayaa ka xanaajisay oo bilaabay inuu gabadhu garab siiyo halkii dagaal gacan ka hadal ah ayaa bilaabmay balse halkani waxaan aragnaa in Fiir uu si xirfad leh u dagaalamay isagu wax dhibaato ma soo gaarin laakiin ninkii burcadka ayaa ugu hanjabay in falkaas uu ka shalayn doono Fiir habeenimada isoo guriga dibadiisa ku ciyaaraya qolyo burcad ayaa u yimaadeen waxayna bilaabeen inay buud saaraan isla mar ahaanta Raaj ayaa qeylo dibada ka soo maqlay oo ka celiyay kooxdaasi walaalkiisii ka yar isbitaalka ayuu u kaxeeyay laakiinse halkani waxaan ku ogaaneynaa inaysan garaafo badani soo gaarin raaj markuu dibadda ka soo baxay labadiisii saaxiibo ayaa waxay ku wargeliyeen inay soo ogaadeen qolyaha walaalkiisii dilka u geystay waxay yimaadeen goobtii raggaasi ay ku sugnaayeen waxayna bilaabeen inay raggaasi ka jaraan khaladkooda halkaasi daroogo badan ayaa goobta ku taalay raaj ayaana daroogadii oo dhammi meesha ku gubay mid ka mid a raggii ayaa waxa uu u sheegay in daroogadani uu leeyahay nin lagu magacaabo kingi aada ka badbaadi doonin ninkaasi raaj ayaa waxa uu u sheegay in ninku u shaqeeyo oo u sheego magaciisa oo ku yiri magacayga
وكالي دنا عكلي نكي مندوريها إسكالها أيام ما ذي ماشة دروجة دي سو لجوجو بي مركو مغلين مجا عكالي وحاو إسلام ركيب يمد كراش كا إسلام رهانتا فيري أسحبتي سعيا بسوقة تنسي يقول يهان أول دجا لما لكن سمركني وحاجوتي ما ذي راج بلابينو كلا نحد حاضيو راج وحاو بلابينو مقال كيسو أمانو إسوجو آد وقفر هيي كين جينا وحاو مركز كوكان عين راج وصنا هين كالي مركا موقالك ايا دب اوغو لابان ايا وانا تبتهوري خاصة شن يتوبان سنكار حالكيني وحاوكو اوغاني نا اين كالي مركو دان يرادا اها او اها برعاد اهد اوين او اهد لوغا عبصادو بالين اساقو قوليا برعادا اي برسانيين ايو بابور كيسي قبري كنوفتاي مالين كاسي قبادا سي اهد بو اوغا هالي لكن سا وقت بدان لما قادين كرين ما دام اي برسانيين برعاد اهد او ترا بادان لنا عاكالي راقو ايا وحووشاقي والال كيسي كوين اي مالك انو مانتو او كبحصدي كالي ارين كاسي او كعريسي سي مالين نمذي حيوتي كالي او سوق اتشوغا ايو هال كاسي كلا كل ما اسلا قبادي او بابور كو كنفتاي قبادا سي سورا ايا ودادو كو ايبيني سي وحاونا بلابي انو كرالي قليا وحاوي دي مقا عادي او ايكو جوابت ان لدوها ميرا وحي وداقين دولا عدين ير وحاوي شاقي انو بحين دونا لعاك تعزبتالك او او سيسا نمبر كيدا كدي مركاسي موقالك وحي اوقو ايسا كالي يسيدو كلا ابي او لغو مقا عابر رندير باكشي وحي ايما دين رندير ويل كيسي ير او مركاسي لغو مقا عابو فير isoo guuxu ku jiray meel tuushin ah cunuga yarna waxa uu aad uga carooday in aabihi uu bishi hal mar u yimaado laakiin markaas kaali ayaa u tagay waxaana wiilkii yaraa ku qanciyay in hal guri ay wada degi doonaan si kaliya laab ayay u farxeen cunugina dib ayuu fasalkiisa iska galaabtay odaygani bakshi sheekadooda waxaan halkani ka dhix ogaaneena inuu san dhalin wiilkani kaali balse yaraantiisu wadada ka soo yeelay waxaana karaali galiyay kaali in wiilkiisu uu dugsi u diray balse isna uusan waxba soo bareen halka sidoo kale kowr ogaaniina in kaali uu aad u jecel yahay aabihi goobta waxay u wareegaysaa miira oo marka kaali siisay muddo 5 daqiiqo ah sna halkaasii waxa uu ku sameeyay bandhig cusub 5 daqiiqo ayuuna si quman uga faa'iideysay waxa uuna ka farxiyay miira miira intaysan kala tagin waxay u soo bandhigtay inuu Brito u yimaado waayo Brito waa dhalashadeeda laakiin sakiila waxa uu u sheegay in Brito uu hol muhiim ah leeyahay una iman doono habeenimadka laakiin samira way ku adkaysatay isna waxa uu u ballan qaaday inuu la jooga maalintii xigtay waxaan aragnaa kaali oo fulinaya hawshi laakiin si lama filaan ah si qolya burcad ah ayaa soo weeraray burcada kaali soo weeratay waxay wateen baskuuta isaga waa la mashquuliyay arinkan waxa uu ahaa qorshe ay soo diyaarisay meera kaali oo hadda baabuurkiisa ku dhaawacan ayaa aad u yaabay waana markuu awoodi waayay inuu gabadhan si fiican u arko gabadhan soo weerartay cid kale ma aha ee waajicilkiisa meera waana inanta uu dhalay ninka burcada ah ee kasoo horjeeda kaali laakiin samira waxay u sheegtay inay dili lahayd balse maanta ay u dhaafayso maadaama ay tahay dhalashadeeda dahabka uu ninkaasi watay oo rabay inuu dhinaca kale u baahiyana waxaa la wareegay cadawga kadib kaali ayaan aragnay oo indhaha kala qaaday aabi ayaa waxa uu wacad ku maray inuu u argudi doono balse kaali arinkaas uu ka soo horjeesaday kadib kaali ayaa bilaabay inuu dabagal ku sameeyo miira waxa uu ku amray inay baabuurka joojiso iyadoo rabtay inay nafteeda ay la baxsato kaali ayaa baabuurkiisa khasab uga joojiyay dibiga ayay rabtay inay ka dhacdo kaali ayaana soo badbaadiyay waxa uu ku amray inaysan mar dambe noloshiisa la kulmeen isagoo waliba u sheegay inuu u dhaafiyo jaceylka uu qabo daraadeed dhinaca kale waxaan aragnay in meera ay hadda arinkaasi ka qoomameenayso gurigeedii markay dib ugu soo laabatay waxay garwaaqsatay qaladkeedii waxaana hadda galay jaceyl dhab ah maalintii xigtay ayuu guriga kaali ay timaad iyadoo ku cudur daaranaysa falkii waxayna qiratay inay hadda ay qaaday jaceyl rasmi ah tikasabaati kaali markii yeelay dhinantii ayuuna dibadda u soo saaray iyana waxay sheegtay inaysan halkani ka tagi doonin ilaa uu ka aqbalo jaceylkeeda ilaa habeenkii dibadda ayay fadhiday waqti saqdhaxa oo rabta ayuu kaali ayaa yimaaday waxa uuna weydiiyey maxaad adigu damacsan tahay iyada waxay sheegtay inay hadda ay si dhab ah u jeclaatay marka isna waa uu ka aqbalay halkii ayaynu ku dhameeyeen khilaafkooda waqti xaadirkan la joogo Veer waxaa hurdadii ka gacshay walaalkiisii Raja waxaana markale loo sheegay in nalalkii baabuurka markaani la xaday Raj walaalkii waxa uu ku canaantay inuu san alaabta warkeen isla markaaba muni ayaa meesha soo galay waxa uu Veer weydiiyey waxa ku dhacay waxa uu sheegay in nalalkii baabuurta la xaday waxa uu markaa ku wargeliyay inuu garanayo halka la geeyay alaabta la soo xado
ذير سوقي أيالا كيني نكيني وحال لقو مقعابا أسكر وحان الله كينا ألاب كستو ولا سوحا دو حال كازي ذير وحاوكو أركيت نمان ألاب تي لقا سوحا دي دوكان كيسي إني حال كيني يالان لكن سنكي برعادة أيا أشاقين نكيني ألاب تسوحا دي مردو أيو إيمان دوانا وحين أديار قروبين إني قبتان توقيني balse marka veer waxa uu aad u la yaabay in qofka alaabtu soo xada uu yahay sidu Oscar ayuu alaabtu u keenay Oscarna waxa uu siiyay xirma lacag ah si waqtigiisa ugu soo raaxaysto isla mar ahaanta meesha veer ayaa yimaaday oo arinkaasi ka carooday waxa uuna bilaabay inuu weerar ku qaado markaas sidu runta ayuu cadeeyay isagoo u sheegay anigu qoyskan wax lacag ah kama helo lacagtani waxaan ku biilaa saaxiibtay veerna garaacisi ayuu ka joojiyay waxa uuna bilaabay inuu ku cudur daarto isagoo waliba ka aqbalay dareenkiisa labadoodii mid kasta waxa uu sheegay inuu gabar u jecel yahay markaas idu waxa uu sheegay inuu ka faa'iideysano fursada maalinta Christmas ka qof kastaan waa inuu soo bandhigaa jecelkiisa sidu ayaa soo kaxeeyay ishita si ay marka oo la kulanto veer waabeenimadii Christmas ka veerna waxa uu markaa inanta u soo bandhigay inuu jecel yahay ashita way ka aqbashay balse waxay soo jeedisay in mustaqbalkeena aan la kaashano qoysaskeena kadibna veer ayaa waxa uu ku wargeliyay in marka hore aan anigu u soo sheegi doono walaalkay maalintii xigtay veer walaalkiisa meel maheerada ayuu keenay si uu ugu sheego jecelkiisa balse muddo 30 daqiiqo ayuu la fadhiyay ilaa haddana waa uu sheegay kari waayay jecelkiisa isla maranta ashita ayaa timaaday waxayna shaac qaaday jecelkii labadoodu isku qabaan isna waa uu ka aqbalay waxa uuna u sheegay in jecelkiini midayn doona Brito ayaana la kulmi doona qoyskaaga maalinimadii xigteen raaj ayaa waxa uu yimaaday guriga gabadha ashita aad buu halkaas oo la yaabay markuu ku arkay Mira labadoodii midba midka kale waa uu ka naxay waxaana halkan ku ogaaneena in Mira ay walaal la tahay ashita raaj waxa uu isku dayay inuu u sharaxo xaaladda taaga laakiin Samira arinkaas oo dhan waa ay ka soo horjeesatay oo ay diiday inuu guurka halkaas ka dhaco marka muuqaalka ayaa dib ugu laabanaya xiriir hore waana waqtigii Mira iyo Kali ay xiriirkoodii kala hadlayeen aabayaashooda Kali abisi waa ogolaaday dhinaca kale Mira sidoo kale aabaheedna waa ogolaaday laakiin markaasi Mira aabaheed waxa uu la hadlay Malik iyagoo diyaarsaday qorshe ay ku soo afjarayaan kooxdani maalinimadii xigteen Kali iyo sidoo kale abisi ayaa waxay yimaadeen goobtii ballanta halkaasii aagoodan markay indheendheen waxay ku arkeen in ciidamo tiro badan lagu soo daayay aqalkani kulan kala badan qoys dhex maraya Mira aabaheed dabin qorsoon ayuu halkani ka wataa Mira aabaheed waxa uu macnaa in gabadhiisa hadda maqan tahay maantan halkan laga qaadayo meedkiina isla markiiba israsaaseen ayaa meesha ka bilaabatay Kali ayaa ka falcelinayay suu kooxdani uga difaaco aabihii halka dhinaca kale Malik waxa uu wacay Mira isagoo u sheegay in Kali uu hadda khiyaamay arrinkaas waa dabin hore u diyaariyay isla markiiba labadii aabayaal ayaa hub iskaga hor yimid mid kasta waxa uu bilaabay in midka kale uu ku furo inta biskooladiisi ku jirtay Kali ayaa u warday dhinaca aabihiisa oo hadda dhaawaca labadii aabayna dhulka ayay ku wada dhaceen Kali markuu odayga soo qabtay oo biskoolada gacanta ku dhigay Mira ayaa meesha timid waxaana u fahantay in Kali uu hadda uu yahay gacan ku dhiglaha dilay aabaheed kadibna iyada ayaa bilaabay dini aabeed uu argudo oo si degdeg ah halkii ugu toogatay jacaylkeedii Kali toogashada maalinkaasi kuma dhiman waqti xaadirkan ayaa aragnaa Veer waxa uu aad uga murugaysan yahay sababta gabadhaasi lagu diiday walaalka ayuu su'aalo badan weydiiyay balse jawaab waa uu ka heli waayay waxa uu tagay walaalkii saaxiibadii si uu war uga helo iyana waxay bilaabeen inay sheegaan war kale oo been abuur ah labada lamaane oo isjecel iyagoo la yaaban sababta midba midka kale loogu diiday ayay si khaas u wada kulmeen horey waxa uu Veer u soo ogaaday in walaalkiisi uu jecel yahay gabadhani walaalkeed dhanka kale Mune ayaa kaniisada horteedii waxa uu ku arkay baabuur qaaliya baabuurkan cid kale iskama laha ee Kingi ayaa iskale waxa uuna bilaabay inuu baabuurka meesha ka xado kadibna baabuurkii waxa uu keenay garaajkii Veer waxa uuna ka codsaday in ka bedelis loogu sameeyo Veer markiiba waa uu gartay in baabuurkan uu leeyahay tuuga weyn ee Kingi laakiinse maadaama uu cadu u yahay waxa uu bilaabay inuu ka argoosto oo wax ka bedelis ku sameeyo baabuurkiisa dhinaca kale Raaj ayaan aragnaa isagoo weli indheendheen ku wada Mira halkaasii qolyo burcada ayaa u yimaadeen waxayna u wadeen hanti qaaliya iyaduna waa ay ka diidan tahay inay ka aqbasho raggii ayaa ka xanaaqeen kadibna Raaj ayaa meesha yimaaday isagoo maaskara xiran waxa uuna bilaabay inuu Mira uu difaaco maalinka labadoodii islama aysan hadal halka dhinaca kale labadii lamaanayaal ayaa waxay dejiyeen qorshe ay ku kulminayaan labadan walaalo iyagoo midba mid kale iska dhigay inuu jalaato soo qabanayo aakhirkii Raaj iyo waxa wada kulmay Mira waxay weydiisay maaniga dabagal ugu haysa isna waxa uu ku jawaabay inuu la socdo walaalkii kadibna meesh Kingi ayaa yimaaday waxa uuna Mira weydiiyay ma garanaysaa ninkii xalay soo weerarey kooxdeeda iyana waxay sheegtay inaysan ninkii aysan aqoonsanin oo ay meesha ka tagtay
dhintay dhinaca kalena Ver waxa uu wax ka bedelis ku sameeyay baabuurkii uu lahaa Kingi marka Ver waxa uu soo jeediyay baabuurkan isi kastaba loo garanaya balse inta lagu soo qaban ay waa inaad diibisata Oscar ayaana baabuurkii laga iibiyay lacag badan ayuuna meeshu ku helay Oscar waxa uu rabaa inuu baabuurkan hadiyad ahaan u siiyo walaashii كدبنا مالينتي حقتي أوسكار أيال الربائن للكولن سيي سي ديجيسا ولسي أوسكار سي ديجي للكولن سيي نيعيد كلامها إي واسيدو ولا بتوغا مد بمدك كلا يوتو كو إيدي إسلام راهان تهراج أيا سوك اللي نحق غلي وحاونا بلابي إنو هشي سيي ريركين هالكي أيو كهقاقي أوسكار وحاو أقبل إن ننكن أو قورسة دا ولاشي لنا عاك اللبادي لمانيال أو حرير كودي آد اسكو غفر حسن قبدي كوين ميرا أيا أتماتي وحينو كتير إسواني وكوير ويلكا إسكادا حال أوسيا عمكو ويدي سيميات إي سمين ويدي مركا ميرا وحي كتير أباي ومكو فيلين يا مادام آند إلاها دير سببت إي شيغين لكن سي أنيقو نين كلمة جعلان دون من قورسة doono mira arinkaas ayay ka murgootay waxaana ka codsatay in Veer guriga loogu yeero habeenkii ayuu yimaaday marka mira ayaa ku tiri hadii aad rabto gabadha walaasha ee shita waa inaad walaalkay ka soo guurta oo aad halkan ku noolaata laakiinse isagu markaas waa u diiday waxa uu yiri anigu cid kale ma heesi hooyay aabu waxa ii ah walaalkay waxa uu sheegay walaalkayga jacaylkan u qaba dirti waan iskaga tagaya gabadhani balse intuusan meesha ka tagin marka mira ayaa u sheegtay ninka u dagaalamaysid horta ma aha walaalkaygi dabta arinka isagoo qiiraysan ayuu meesha iskaga soo baxay waxa uu nahabeenimad ku yimaaday walaalkii waxa uu ku yiri walaal ma waxa jirta waxaad adigu iga qarinaysid oo aadan ii sheegeen waxa uu muujiyay xaqiiqda in meera uu ka soo ogaaday inaadan adigu ahayn walaalkayga markaas Raaj ayaa runta dhan u bidaamiyay isagoo sheegay inuusan ahayn walaalkiisi dabta balse aabahaagii uu igala ka dardaarmay Veer waxa uu sheegay walaal anigu waan ku jecelahay gabadhaan adiga darta ayaan uga soo fogaaday isla marahanta labada lamaane mid kasta waxa uu ka murugaysanaa kala togooga mid kasta kelinimo badan ayuu dareemay waqtigii habeenimada markii la gaaray Raaj ayaa waxa uu bilaabay inuu meera uu si khaas ah ula kulmo isagoo ku eedeynaya inay rabto inay walaalkii ka fogeyso waxa uu sidoo kale u sheegay inuusan isaga ahayn qofkii dilay aabaheed iyadii ma aysan aaminin biskooladda ayuu u dhiibay balse waa ay toogan kari weyday markani kadib meera waxay u tagtay gacan yarihii ugu dhowaa aabeed cid kale ma aha ee waa Malik Malik ayaana waxa uu sheegay runta in qorshahan oo dhan uu ka dambeeyay aabaha xaqiiqda markii soo gaatay maalinimadii xigta ayay walaashaydii soo kaxaysatay waxayna keentay gurigii uu deganaa Kali iyadoon hadda aragno inay ogolaatay heshiiska guurkooda kadibna waxaa waqti wada qaadanaya Raaj sidoo kale meera Beraya waxay bilowday inay raali gelin ka bixiso khaladkeeda isagii waxa uu sheegay inay ka maqneyd 15 sano 4 bilood iyo sidoo kale 10 habeen halkani meera waxay ka ogaatay in ninkani uu wali uu jecel yahay maalinta xigtana waxaa la diyaarin doonaa munaasabada labada walaalo mid kastaan aad buu ugu faraxsan yahay waayaha noloshiisa arooska dabaaldegga intuu socday King ayaa meesha yimaaday waxaana meesha ku arkay in baabuurka gabadha lagu sagootinayo uu yahay baabuurkiisa waxaana hadda dalbaday in loo keeno qofka baabuurkan iska leh ilaa aakhirkii dambe Veer la soo qabtay Veer ayaa su'aal laga weydiiyay daroogada isla markiiba waxa la bilaabay in jirdi loo geysto Meera ayaa meesha timaaday waxayna bilowday inay u qeylo dhaamiso jacaylkeedii Kali Kali ayaa sidoo kale meesha yimaaday waxaana bilaabay in ragii oo dhami uu si fudud uga adkaado marka Kingi oo rabay inuu meesha ku dilo Kali Meera ayaa xabadii isku dhigday waxayna kaga dhacday garabka isla maranta dhammaan dadkii meesha joogay oo dhami waxay u ordeen si ay u soo dilaan Kali laakiin nasiib wanaagsan Meera ma aysan dhiman waxaana la geeyay isbitaalka waxa soo gaaray dhaawac yar ilaa haddii labadan caruur waxa sidoo kale ka qarsan runta labadan qof iyo in sidoo kale labada aabbayaal ay ahaayeen tuugada ugu waaweyn magaaladooda maanayaashii 15 sano ee sugayeen haddii jacaylkoodii waa ay mideeyeen waana ku maasantahay daawashadaada koobi magac dhamaadka insha Allah hadaan ku arko muqaaladan kuwa ka dambeeyay ilaa idinkii mahadsanideen.